kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka oo 12 bisha labaad sanadka 2026 qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan dinahaynana waxa kamid ah faahfaahin laga helayo kulan xalay ka dhacay hotelka ay Muqdisho ka degan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxyaabaha kulankaas looga hadlay xog ku aadan warkeena ay ku daawan doontaan حسن شيخ محمود oo shaaciyay qorshe saddex waji ah oo lagu fashilinayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Mareykanka oo sheegay inuu aad kaga walacsan yahay warar soo baxaya oo tilmaamaya in Somaliland ay ku lug leedahay fududeynta tababarka maleeshiyada RSF ee dalka Suudaan iyo Masar oo soo bandhigtay ciidamo iyo diyaarado dagaal ay u soo dirayso Soomaaliya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka dadku ku cusubtay channelkan ku soo biro subscribe saar muuqaalkana like saar haddana warkiyo fidsan kulan ballaaran oo u dhaxeeya madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka ka dhageystay warbixin la xiriirta kulamadii u dambeeyay ee golaha isku daygooda ka hortaga meel marinta wax ka bedelka dastuurka sidoo kale kulanka waxaa looga arrinsaday arrimaha uu golaha mustaqbalka la hortagayo shirka loo ballansan yahay xilli ay kasii darayso xiisada siyaasadeed ee dalka hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadal ka jeediyay kulanka ayaa si cad u sheegay in dalku u baahan yahay badbaado iyo heshiis in laga gaaro hannaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxda ma imaanayso la idinka tagi maayo halkan ayaan idinla joogeynaa dalkan in la wada hadlo oo af loo saaro ayaa loo baahan yahay yiri madaxweyne Saciid Deni sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan Muqdisho ka tagayn ilaa xal laga gaaro hannaanka doorashada dalka isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhab u wajaho wada hadallada loo ballansan yahay Muqdisho marti kuma nihin ma aanan u imaan in laba maalin aan joogno ee waxaan u nimid in Soomaaliya xaalkeeda ay gaarto tala la wada leeyahay wixii saaxiibkay Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynaynay baan ka shaqaynaynaa isaga oo naga maqan isaguna ha ku soo biirayo yiri Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u mahad celiyay xildhibaanada sidaada ka goor yimid meel marinta wax ka bedelka dastuurka oo haatan doodistiisu ay ka taagan tahay baarlamaanka Soomaaliya waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ku dhacaya xildhibaanow waxaad u shaqayseen wixii la idin doortay ee dadkaad ku mataleyseen aad iyo aad ugu mahadsantihiin waana wax aan ka wada shaqayn doono ilaa inta u dambaysa ayuu hadalkiisii raaciyay Axmed Madoobe geesta kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday istiraatiijiyad saddex waji leh oo dawladdiisu ay ku doonayso inay ku fashiliso go'aankii Israa'iil ay dhawaan ku aqoonsatay Somaliland waraysi gaar ah oo uu siiyay wargeyska Sharq al-Awsad ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in Muqdisho ay xiriir dhow iyo iskaashi toos ah la leedahay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo quwadaha kale ee gobolka si loo go'doomiyo Somaliland ay yiri waxaa intaas ku daray in Soomaaliya ay wado dadaal diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo mowqif mideysan oo Carabta Islaamka iyo Afrikaanku ay kaga soo horjeedaan tallaabada uu ku tilmaamay mid aan laga fiirsan oo qaada Israa'iil dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhamaadkii sanadkii 2025 ku dhawaaqay inay Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan tallaabo ay dawladda Soomaaliya ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo lagu sameeyay midnimada iyo madax bannaanida dhulkeeda taasoo abuuri karta cawaaqib xumo ku baahda meel ka baxsan geeska Afrika waxaan si cad aan gabasho lahayn u xaqiijinaynaa in aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland uu yahay xadgudub qaawan oo lagu sameeyay qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu madaxweyne Xasan Sheekh
waxa uu ku dooday in aqoonsigani aanu ahayn mid astaan un ah balse uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso in galaangal military iyo mid siyaasadeed ay ku yeelato marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Bab al-Mandab. madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in Soomaaliya aanay aqbali doonin inay noqoto masraxa lagu xalliyo colaadaha laga soo waarido dalalka shisheeye. madaxweynuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyay qorshaha saddexda weji ee dawladdu ay dejisatay. wejiga koowaad waa abaabulka cadaadis sharci ee mid diblomaasiyadeed oo loo marayo qaramada midoobay, midowga Afrika iyo ururka iskaashiga Islaamka. maadaama Soomaaliya ay hadda xubin ka tahay golaha ammaanka ee qaramada midoobay, madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyay inay dalbadeen fadhi rasmi ah oo looga hadlay arrintan, taas oo ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed. wejiga labaad waa dhismaha mowqif mideysan oo Carab, Islaam iyo Afrikaan. madaxweynuhu waxa uu si gaar u bogaadiyey doorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo xusay taageerada boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. waxa uu hoosta ka xariiqay in ilaalinta midnimada Soomaaliya ay si toos ula xiriirto amniga guud ee badda Cas. iyo wejiga saddexaad waa wadahadal qaran oo gudaha dalka kaasoo lagu xalinayo tabashooyinka jira, iyadoo ujeedadu ay tahay in la wiiqo dooda gooni goosadka lana xaqiijiyo in khilaafaadka lagu dhameeyo qaab dastuuri ah iyo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. xasaasiyadda gobolka ayaa sii kordhaysa marka la eego istiraatiijiyadda marinbiyoodka Bab al-Mandab oo ah halka ay isaga kala gooshaan maraakiibta ganacsiga caalamiga iyo kuwa shidaalka xambaara. marinbiyoodkan oo isku xira badda Cas iyo gacanka Cadan waa halbowle ay marto qiyaastii 12% ganacsiga dunida. joogitaanka quwada shisheeye oo iska soo horjeeda gaar ahaan galaangalka cusub ee Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inuu wax ka bedeli karo dheelitirka awoodda gobolka, isla markaana uu halis gelin karo danaha dalalka Carabta ee xeebaha ku yaala sida Masar iyo Sacuudiga. tani waa sababta ay Soomaaliya kaga digayso in aqoonsiga Somaliland aanu ahayn arrin maxalli ah oo qura, balse ay tahay mid saameyn ku leh amniga caalamiga. xasan sheekh isagoon si toos ah u magacaabin dalal gaara ayuu digniin u diray jilayaasha gobolka ee eeganaya danaha gaagaaban, halkaasi oo loo fasirtay fariin ku socota dalalka xiriirka ganacsiga leh Somaliland sida Imaaraadka iyo Itoobiya. waxa uu tusaale u soo qaatay burburka iyo kala qaybsanaanta ka jirta Suudaan iyo Yemen, isagoo ka digay in haddii aan laga hortagin qorshahan ay dabka ku sii shidi karto dalalka badda Cas ay ku jiraan Masar iyo Urdun. geesta kalena gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Mareykanka, Senator Jim Risch ayaa sheegay inuu aad kaga walaacsan yahay warar soo baxaya oo tilmaamaya in Somaliland ay ku lug leedahay fududeynta tababarka maleeshiyaadka RSF ee dalka Suudaan. Risch ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in Itoobiya ay martigelinayso xero tababar oo ay maalgeliso dowladda isu tagay Imaaraadka Carabta, taasoo loogu talagalay ciidamada gurmadka degdega ee Suudaan waa RSF, iyo in marinada saadka ee ciidamadaas ay sii dhexmari karaan Somaliland. qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu Senator Risch waxa uu ku sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa xaaladda sii horinaya, isla markaana ay sabab u noqon karaan in Mareykanka uu RSF u aqoonsado urur argagixiso shisheeye, taasoo cawaaqib xun ku yeelan doonta dhinacyada gobolka ee taageerada dadban siiya kooxdani. hadalka Risch waxa uu yimid kadib markii wakaalada wararka ee Reuters ay dhawaan daabacday baaritaan ay ku sheegtay in Itoobiya ay xero qarsoodi ah oo ku taalla xadka Suudaan ku tababaraysay kumanaan dagaalyahano RSF iyadoo la sheegay in taageerada dhaqaale ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. hase yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beenisay eedeymaha ku xusan warbixinta. dagaalka sokeeye ee Suudaan oo qarxay bishii Abriil 2023 oo na dhaxeeya ciidamada militariga dalkaas iyo kuwa RSF ayaa sababay dhimashada 10,000 oo qof iyo barakaca malaayiin kale. dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu dhaliyay eedeymo culus oo la xiriira xasuuq iyo gabood fal ka dhan bini'aadantinimada, gaar ahaan gobolka Darfur. dowladda Mareykanka ayaa horay mowqif adag uga qaadatay kooxda RSF iyadoo ku eedeysay inay geysatay xasuuq, waxaana cunaqabateen lagu soo rogay hogaamiyahooda Maxamed Xamdaan Dagaalo oo loo yaqaan Xameeti iyo shabakadaha ganacsi ee ku xiran. tallaabada uu Senator Risch ku xusay Somaliland ayaa sidoo kale ah mid xasaasiya maadaama uu senatorku yahay mid ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee Koongareeska Mareykanka, kuwaasoo u ololeeya xoojinta xiriirka Washington iyo Somaliland. Risch ayaa hore u taageeray sharciyo lagu dhiirigelinayo iskaashi ballaaran oo dhexmara Mareykanka iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta, inkasta uusan gaarsiisnayn heer aqoonsi caalamiya.
falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in digniinta senator Rizji ay caqabad ku noqon karto ololaha Somaliland ee Washington maadaama ay ku soo beegmayso iyadoo magaca Somaliland xitaa haddii ay tahay si dadban lala xiriiriyay eedeymo ku saabsan marinada hubka iyo taageerada dagaalka Suudaan iyo xasuuqa halkaas ka socda. Mas'uuliyiinta Somaliland ayaa marar badan iska fogeeyay eedeymaha noocan iyagoo ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. ugu dambeynna dowladda Masar waxay soo bandhigtay ciidamada ay u soo dirayso Soomaaliya kuwaasoo gaaraya ilaa 100 askari. ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya howlgalka lagula dagaalamayo shabaab ee ka socda gudaha dalka. ciidamadan ayaa sameeyay dowlatus military oo goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. labada dal ayaa si wadajir u baahiyay muuqaalo muujinaya heerka diyaargarowga ciidamada qalabka ay adeegsanayaan iyo awoodda military ay la howlgali doonaan. muuqaaladaas waxaa ka soo dhex muuqday diyaaradaha nooca AT-82U helikobtarada dagaalka Mi-24 kuwa qaada ciidamada Mi-17 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. sidoo kale waxaa la arkay gaadiid gaashaaman oo adkaysan kara qaraxyada iyo miinooyinka kuwaasoo loogu talagalay inay iska difaacaan weerarada ka dhaca goobaha colaadaha. dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u danaynaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub xilli ay Itoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalka walow ay markii dambe isfaham la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. howlgalka cusub ee EUSOM ayaa si rasmi u bilowday 1 Janaayo 2025. Masar ayaa ka mid ah wadamada sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya iyadoo ka taageerta dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo arrimaha bulshada. si kastaba howlgalka EUSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu ku soo kordhiyay Soomaaliya maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyay halka askarta howlgalkan qaybta ka ah ay si toos ah ula howlgali doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. guud ahaan saaxiibayaal waa naga inta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubta channelkan ku soo biro subscribe saar muuqaalkan like saar share gareeyo la wadaag saaxiibada dad kuma asantahay inaad daawad warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadiino nool kulante iyo maana Allah.